الحمد لله رب العالمين ما أنتوا تاريخ ذيكم بينتها تضوي لواتك بشي أكتوبر سنة لواتكم لبي لباتن وحانكو صورنا يحرونتم من احتدود جمهورية فدائك الصومالية وما أنت أي كفر أنتي شركة قولها وضتشي قرن وشرك الدومين يمدحونها جمهورية فدائك الصومالية أي نكسو وضع قيقلين دولة حبناها كأه دولة فدائك الصومالية ما ممكن نقول كبنادر مدحونها دولة كونفور قبل الصومالية مدينة عبد العزيز حسن محمد عبد قرن ayaa ka qayb galay shirkan golaha wada tashi qaran oo lagu wada hadli doono gudahaan xaaladda dalka gaar ahaan xurrenta socda gudahaan Soomaaliya iyo sidii kooxda nabadeedka Al-Shabaab loogu soo ciribtir lahaa Soomaaliya madaxweynayaasha ayaa runtii bogaadiyay howlgalada socda oo lagu xurreenayo kooxda nabadeedka Al-Shabaab deegaanada ay ka gaarsiin gudahaan Soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya madan Cabdi Axiis Xasan Maxamed Afdi Gareen oo ka qayb galay shirkan ayaa golaha wuxuu warbixin guud ka siin doonaa sidii howlgalada socda ee nabadeedka Al-Shabaab loogu xireen lahaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo abaabulka ka socda guud ahaan degmo tuulo iyo deegaan guud ahaan Koonfur Galbeed ee diyaar u tahay sidii lisaga xireen lahaa kooxda nabadeedka Al-Shabaab iyo iskaashi dhinaca guud ahaan ee dowladaha xubnaha ah dowlad federaalka la iska kaashan lahaa iyo dowlada federaalka Soomaaliya sidii loogu ciribtir lahaa guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan dhulka ay kaga harsan yihiin ugu dambeyn sidoo kale waxaa kulanka loogu wada hadli doonaa horumarada iyo mashaariicda socda guud ahaan Soomaaliya iyo sidii la iska kaashan lahaa wada shaqaynta loo wada xoojin lahaa ay muhiimada kulankan tahay waa maashantiin oo billahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh macmiil si fudud ayaa lacag ugu xawli kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Birimia Wallet waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adigoo oo gurigaaga jooga waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga telefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay waqti kasta abka Birimia Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarifka ee lacagaha kala duwan macmiil ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Birimia Wallet lacag dirid fudud lacag helid fudud